maanta waa bisha julaay 27-deed sanadka 2022 waxaa magaalada baydhabo caasimada ku beelgaarka fur lagu soo booqday wafdi ka socda guddiga hay-adaha arrimaha degdega ah u qaabilsan UN-ka ay hogaaminayaan Gaada Al-Qadir iyo Aadan Cabdulmowla oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada arrimaha Soomaaliya gaar ahaan isku dubaridaha arrimaha gargaarka Soomaaliya. Waxaa wada qaadanay shir, shirkaasoo loo gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya Cabdi Xasan Xarafta Gareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda nolosha dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, culaysyadii jira iyo sidii arrimahaas looga jawaabi lahay. Waxaan guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed wuxuu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda saddexda gobol ee Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhinaca cuntada, dhinaca biyaha, dhinaca barakacayaasha iyo nafaqa darrada iyo culaysyada ka jira. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meelaha aada u saameysa abaarta, meesha u saameynta badan. Waxaan gudbinay warbixin tifaftiran. Guddigana waxay naga ballan qaadeen inay xogtaas dib ula laabanayaan, inay ku dadaalayaan sida arrimaha socda oo qaban lahay. Waxaan u mahadcelinay hay-adaha UN-ka iyo international NGO-ska shaqada ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay shaqada ay wadaan, laakiin shaqadaas ma aha mid daboolaysa baahida taagan. Marka waxaan ka hadlaynaa sida arrintaas loo kordhin lahay, qof walba hore Koonfur Galbeed na loo gaarsiinaa gararka u baahan yihiin. Way aad u mahadsan yihiin, waana si fiican u soo dhaweynay. Halkan waxaan ugu dhamaalaysaa fikrad mahadsanidiin.